الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعانو وناكسان دل هانتي بداوضي الكسو دوادا برامج قاعره او ان دي رد كسارينو دور شدي كاقب سنتي تموريد سومالي لان يبلش هذا كده كان مقالة مقدشة سيدا ايو عركان سنة كمرك وها كل سقال بقولي اللي حدن كي أي تمريض سومال لأن ده بنعني ذي ذاك قاعدة تاي ودن كي إنجليز كا عفر مال موت كذبة ما كود لوليو أما كود بيشة تدوات سومال لو حلم ده ولا ليه ده كونفريد ومرك أسي بمسيني بمسيه تليانه بو يدو هدف كلا قلها روها إن هلا تمريض سومال يدو مدرسنا يكون يه شنطة سومالية دي مدو بي أي مدو بي ولا لها كونفريد ولا لها وقوي كذب qalaas soo kala dhex galay walaalaha qoyi iyo walaalaha konfred ka dib Soomaaliland waxay ku dhawaaqday koobii sanadku markuu ahaa 1918kii May waxa magaalada Buraa ee xarunta gobolka Togdheer kaga dhawaaqday in ay la soo noqotay madaxbanaanideedii iyadoo ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 27 sano oo jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay waxay ku talaabsatay horumar kala duwan oo dhanka ganacsiga waxbarashada baahiyaha aasaasiga iyo caafimaadka ba ah Soomaaliland 27kii sano ay jirtay waxay gashay 3 doorasho 4 doorasho oo kala duwan iyadoo Soomaaliland markay ku dhawaaqday madaxbanaanideedana ay markaas uu noqday madaxweynihii koowaad ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur iyadoo madaxweynahaasina uu bedelay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal madaxweynihii labaad ee Soomaaliland shantii bisha shanaad sanadka 2022 ku geeriyooday dalka dibadiisa markaas oo talada dalka Soomaaliland la wareegay madaxweyne ku xigeenkii markaas ka talinayay Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin oo doorasho la galay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo kadibna uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin sanadku markuu ahaa 2010kii ayaa doorasho labaad oo ka qabsantay gudaha dalka Soomaaliland waxaa talada dalka Soomaaliland ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynaha Soomaaliland oo ilaa sanadka la joogay 2017ka dabayaaqadiisii haya talada madaxweynimo ee Soomaaliland kadib doorasho mar saddexaad ka qabsantay Soomaaliland oo ay ku tartamayeen madaxweynaha way ku tartamayeen jagada madaxweynenimo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ahaa gudoomiyaha hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliland iyo madaxweynaha talada dalka Soomaaliland ku guuleystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kadib doorashadaasi ka qabsantay deegaanada Waqooyi waxay maalintii shalay ahayd Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay doorashadii Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kadib guushaasi uu gaaray Mujaahid Muuse Biixi Cabdi komishanku ku dhawaaqeen kadib waxaan barnaamij gaar ah ka sameynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan dareenkooda doorashadaasi Soomaaliland ka qabsatay hal qof iyo cod ah iyagoo dareenkooda ka dhiibanaya waxyaabihii ay markaasi u arkayeen doorashada Soomaaliland ka qabsantay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadheen walaalahooda Soomaaliyeed ayaan iyaguna dareenkooda wax ka weydiinay iyagoo nala wadaagaya waxyaabaha ay iyaguna hambalyada ay ku darsanayaan Soomaaliland magaca golaha shacabiga dhammaan shacabiga Soomaaliyeed anaku ku hadlayna waxaan hambalyo u dareynaa sida yani shacabiga muwaadiniinta ku nool Soomaaliland sida haboon ay codkoodii waajibaadkooda codbixinta ay u guteen hambalyo iyo garabkiisa allaha galo madaxweynaha cusub ee mudane Muuse Biixi oo loo doortay inuu hogaamiyo gobolladaasi waqooyiga ee Soomaaliland inuu hogaamiyo madaxweynenimo loogu doortay asna hambalyo aan leenahay hase yeeshee badanaa golaha shacabiga markan oo kale wuxuu yidhaahdaa garabkaaga allaha galo toofiq ma allaha ku waafajiyo waxaan si dhow ula socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isudulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayay musharixiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto ballanqaadka ay u sameynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu xogogaal u yahay waayihii la soo maray inuu xogogaal u yahay Soomaaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray iyo waxa haboon in hore looga socdo laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday waa ogeydanoo ugu hambalyeeyay doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday in wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya
iyo Soomaaliland ay tahay fursad maadaama hoggaan cusub loo doortay Soomaaliland aynu uga faa'iideysano inay hana qaadaan la dardar geliyo wada hadaladii labada dhinac oo midhadhal ah in ay ka hana qaadaan dalka Soomaaliland iyo dawladda federaalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan wada hadal midhadhal ah oo waxtar leh. Horta waan u hambalyeynayaa runtii reer Soomaaliland sida wanaagsan ma garanaysa ay u qabteen runtii dadka ummadda adduunka dhan tuseen sida ugu bisil yihiin maaragtay siyaasadda iyo horumarka dadkooda. Doorasho aan caadi ahayn baa dhacday runtii, oo example u noqon karta Afrika oo dhan iyo adduunka dhan. Marka waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha ku guuleystay guddoomiyihii xisbiga kulmiye Muuse Bihi, runtii waxay ahayd iyo sida uu labadii xisbiga kale la bartamayay ay markii laga guuleystana maaragtay ugu talaansuleen danta dadkooda, waxay ku tusaysaa runtii hufnaan iyo bisayl siyaasadeed. Marka shacabka reer Soomaaliland waa u hambalyeynaynaa runtii sida uga qayb qaateen, sida wanaagsan nabadda leh ay uga qayb qaateen doorashooyinkaas. Insha allah waxaan rajeynaynaa inta kalena maaratay in saasoo kale doorasho noocaasi kale ka dhacaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan dadweynaha reer Soomaaliland. Mar kale waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyn si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada Soomaaliland shanta sano ee soo socda, mudane Muuse Bihi Cabdi. Waxaan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa xilka cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo dadweynaha reer Soomaaliland. Runtii waxaan ku ammaanayaa inay kaga dhabeeyeen dariiqii lagu yaqaanay wadajirka, iyo mar walba inay ka horeysiyaan dantooda iyo ta waddanka, inay ka horeysiyaan mar walba danta shaqsiga. Waxaan si kaliya laaba xaqiiqatan u soo dhaweynayaa sidii ay u hambalyeeyeen labada musharax ee doorashada laga guuleystay, Cabdiraxmaan Cirre iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaanan leeyahay tusaale u tahay Soomaali oo dhan oo ku dayan karaan Soomaaliland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ducada ka sakow aan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa, uguna hambalyeynayaa inuu qaatay inuu kambeynka matalan fariimihii uu ku galay waxyaabihii uu ku galay kambeynka inaan runtii ayaan aada soo dhaweynaya iyagana Muuse Bihi oo hadalladiisa ay ka mid ahayd matalan marka uu ka hadlayay wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya, qaabkii hore ay u socdeen inuu dhaliilay. Waan la qabaa in runtii qaab midhadhal ah oo ka bedelan qaabkii hore ee wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya sidii hore loogu dhaqaajin lahaa, taa waan la qabaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale madaxweyne Farmaajo oo isaguna ku dhawaaqay ama ka sanqariyay in la dardar gelin doono wada hadalladii Soomaaliya. Haddii aan la wada hadal, waxba uma hagaagayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya midna. Waxaan maanta halkan ilaaha mahadle aan u hambalyeynayaa guud ahaan dadweynaha reer Soomaaliland, dowlad, shacab, axzaab, dhammaan reer Soomaaliland dhan baan leeyahay hambalyo. Hambalyadaasoo ah guusha ka sokow sida quruxda badan leh ee ay doorasho u soo galeen. Doorashadaasoo ah runtii doorasho waqti dheer soo socotay, marxalado badan soo martay, diiwaangelin lahayd, kaar qaadasho lahayd, kambeyn lahayd, codbixin lahayd, intuba si qurux badan oo umadnimo oo wadaninimo ah ay u soo galeen. Yaan ugu hambalyeynayaa marka hore. Waxaan kaloon hambalyo gaar ah u hambalyeynayaa guusha uu gaaray xisbiga ee kulmiye, oo haddana mar kale reer Soomaaliland ay u garteen in shan sano kale uu hoggaanka dalka uu u hayo, iyo madaxweynaha cusub ee ku soo baxay Muuse Bihi Cabdi, Mujaahid Muuse Bihi Cabdi, oo runtii inin wax badan Soomaaliland dhexdeedii wax badan ka qabtay uu yahay, sidaa la wada ogsoon yahay Soomaaliya wax kale seegan ma jirto.
waa la iska warhayaa waa ninkaas wadaniga ah oo aan meelna weligii allihii dalkaas uga bixin isaga iyo caruurtiisii sidaas oo laga warhayo aan qurbi joog ahayn yaan ugu hambalyeynayaa guushiisii marka axsaabta qaranka ee laga guuleystay ayagana waa hambalyeynayaa waxaan aad iyo aad ugu tahniideynayaa marka hore soomaaliland doorashadii ka dhacday sida nabadgelyada ay ku dhacday sida dimuqraadiga ay ku dhacday sida degan ay ku dhacday waxaan kaloo runtii bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay waxaan hore u sheegay xasiloonida siyaasadda soomaaliland waxay ku xiran tahay sida dadka siyaasadda ay ka goodo ee ku lugta leh ay ugu heshiiyeen doorashada inay ugu heshiiyaan natiijada oo ay lagu wada qanco oo nabadda laga doorto cid alaale ciddii qabtaa cabashana ay marto dariiqa qaanuuniga oo sharciga ee nidaamka u degsan xasiloonida iyo habkay doorashada ku dhacday waxau ah hanaan aad loo soo wada dhoweeyey guda iyo dibad intaba ciddii soo baxday iyo ciddii cabasha ka qabtaane waxaa habboon inay dariiqa waddada saxda ay marto waxaan mar kale ku celinayaa xasiloonida iyo degganaanshaha siyaasadda soomaaliland waxay ku xiran tahay sida ay go'aan uga qaataan dadkooda political elite-ka ama nukhbada siyaasiga ama dadka siyaasadda ay ka goodo inay nabad ku hogaamiyaan inay ku hogaamin ayagay ka goodaa waxaan ku dhiirigelinayaa dadkaas inay si xigmad leh oo xilkasnimo leh ay ku maareeyaan wixii khilaafa oo jiro loogana gudbo marxaladda adag ee ka dhalan karta natiijadii doorashada waa dadku dayasho mudan xagga dimuqraadiyadii iyo degganaanshaha intaba soomaalida inteeda kale inay ku daysadaan mudan waxaan rajaynaynaa marka inaanan lagu dheelin natiijadaas sida habsimalad u dhacday ee labada dhinacna isku tanaasulaan miiska hadalkana iyo dariiqa sharcigaana ay ku xaliyaan wax allaale iyo wixii arrintaas ka yimaada waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waxaan rabaa inaan halkan uga diro fariin tahniyada iyo dardaaran gobollada muxuu ahaa somalilan ama waqooyi galbeed walaalaha waxaan leeyahay awalan marka ugu horeysa waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala nabadda idiin siyaadiyo midnimadiina alla ha siyaadiyo iyo wadajirkiinna waxaan dareemahayaa doorashada inay dad aad ugu kharaar tahay kala guulaysiga waxaanse leeyahay waxaa ka sii kharaar iyadoo dagaal dhaco oo la waayo nabadda ka jirta sanaag burco saaxil hargeyso boorame nabadda ka jirta iyadoo la waayo baa ka kharaar walaalayaala waxaan idin leeyahay samra soomaalidu waxay tidhaahdaa nin gabyaha soomaaliya wuxuu yidhi haw bixin bariirow sannadi waa bilow kale shan sana waa shan bilow ninkii tartami lahaa ha diyaar garoobo ninka hadda xariga ku guulaystay owna ama saldanada ku guulaystay owna waxaa lagaa rabaa soo dhoweyn iyo isu soo jiidid iyo dhiibis iyo dhihid wanaagsan iyo dhaqasho wanaagsan baa lagaa rabaa walaalayaala waxaan idinka codsanayaa inaydaan waan gumowday gunnimaha noo saxiixina soomaali way gumowday laakiin weli maysan saxiixan afartaa gobol baa nabad noo ah afartaa gobol baan caruurta kula baqannaa afartaa gobol baan nafta kula cararnaa walaalayaala waxaan idinka codsanayaa oon idinka baryahayaa dagaal yuusan dhicin ha la tanaasulo tanaasulo waana u mahad celinayaa labadii xisbi ee hambaliyeeyey shacabka waxaan leeyahay soomaalilanna ilaahay baan idinku dhaariyay dhiig haddaadinina nabadda colaad ha ku bedelina walaaltinimada cadownimo ha ku bedelina muslimnimada jafaaf muslimnimo guynimo ha ku bedelina isnacayb ha ku bedelina waxaad yeeshaan gacmaha isqabsada horeyna u socda wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada ugu faraxsanay wax farxadle ahayd oo yacni geeska afrika oo dhan aan ka dhicin aad ayaan ugu faraxsanay guusha gaadhay somalilan maanta waxay gaadhay tallaabadii horumarka wax la taaban kara ayay sameeyeen kulli guud ahaan waa la guuleystay somalilan dhammaanteed ma dhihi kara waa la kala guuleystay waa la wada guuleystay maadaama si nabadgelya ay u dhacday mid muxaafid iyo mid mucaaridaba waxaan ugu ducaynayaa markaas madaxweynaha ku guulaystay waxaan leeyahay hambalyo kii dalkii dad ka mideeya ilaahay ha kaa dhigo ee kulli u cadaalad sameeya kii kusoo doortay mid aan kusoo dooranba markaan intaas waxaan u mahad celinayaa kadib isagana musharaxii madaxweynenimo ee aqbalay cabdiraxmaan ciro oo aqbalay natiijadii doorashada dalkiisa iyo dadkiisa u turay aad ayaan ugu mahad celinayaa waxaan ugu ducaynayaa ilaahay idankiisa wax khayr badan inuu helo
أجر إيه حسنات الله كسيب مجي عيقوا سالة مع العبدالله مجي عدار سالة عدار إن دورشة سومال لان رنتي ووحلو قفرعو ورماري قارين دادكاس دادكا كونفورتو وعن كل التالين لا إنا يكود دايدان دادكاس أرت موقفك إن دورشة سومال لان وعقوا بيدا كفر حسنة هاي ومشكتك دون سومال لان وحن لان هاي سومال لان وحن لان هاي وحن لان هاي مركز طبع ساس أهرو سي سعطو وان كفر حسنة مصبحي عبدي مدحوينة هيقة يا إنك استوان شعلنا هين وقررت عن ما هاي دت قصتي عن ما هاي ما كستون قصني قولي لي إنه كذي نو أو ده درشة يا سلوك تاجر عالم كان واحد فينا اعترف إنه كان ما شاء الله يلاين تي في هون كير تي في نوم مثلاً تيم بالله فرحان قررنا سا هون كير تي في قريب تمشي نوم مثلاً تيم إن هون كير إن دولة سومال لنا حلا يا هاي هيكسر ساس وصل على بلوك استوى بسم الله ما جاي هو مرسل آدم waxaan u arkaa doorashada Soomaaliland mid yani si fiican u dhacday oo lagu guuleystay waa faraxsanahay waana mid ku dayasho mudan insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaalida inteeda kale inay sida oo kale ay isu doorato magacaygu waa Hassan Sheikh Hussein Yusuf doorashada Soomaaliland ka dhacday waxaan u arkaa inay tahay mid si ku dhacday cadaalada sababtoo ah Soomaaliland lagu ma aqoonin macnaha musumaasuq يحمان هذانا معناها ما دام يكو جودي إلى هاي ندرك عتق ولا قيمين هاي سي أوق عضيان أقطع قرصنا هاي وحالنا هاي جوري قبنيمو وما سنتين هو هيك داوديال دورشة سومال لا تقف سنتين وين قال قد قادني المسؤولين صار وقت رسن دول دفترال كاه سومال يكل دمانة يشعب بيجي قاله أيان أنت أسكوس قب قبيني نبرامج كجار كاه يعني كو إيجيني بلشة سومال يتسد أول فرحسيه ولا له هذا سومال ولا له هذا غير سومال لان barnaamijku waxa idin soo diyaarinay saaniga oo naxmiis Cid Saalax Maxamed Antonio barnaamijka ee qayb qaadanaya intaan barnaamijka maraamij la mid ku kulmi doono waxa idin kaga tageyna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh